السلام بسم الله اللهم صل على رسول الله والصلاة والسلام على رسول الله. والله الوالد السلامي أنا وحنا قف مرتية أو ذلك كنت متسافر مركا وحان إن شركة أنا جرى مركا أنا وكم بترين برنامج كلا لكن ما دام أن ده ده أنا سلاش غينو يعني إيش كميت هاي أن حرير لسمية يعني سد عصام يدين كم يدمان تهلكان بي دي آر ولسعدي مركا أوه الرئيس هرت عادي ياد بنقول تاني يدين هي بي دي آر فورم كا وحن كلو عادي ياد وقوم هنغيا وزير ديدي هوري حدنا إن شاء الله وزير كل قدامه أنيسة شيخ مؤمن يعني أدي هذا وهم هانطه هي وحرير كنا سمين وزير بتكسر ماذا حوينا هدي للربو إن فارح وحور بحوي ويدي وحن تعلان لها إن أنكه الله وحن يروح أنكه الله يا ريكونسيليشن كأنا بدي به شيء سنت وحنرت إيدين شيء arintan dib heshiisinta muddo dheer baan ka shaqeynay aniga dad kale waxaan bilownay runta markaan idin sheego waxaan bilownay intii dawladdi dhex jirtay ajir dawladdi dhexe anoo waxaan ahayn dadkii markii u horeeyay ka candiidka aha aakhirkiina markaan aragnay dalku khatarta ku sugan yahay dadkii ka qayb galay reconciliation oo dawladda hadana ku noqday sidaas awgeed sagaashaneeyadii ayaan waxaan bilownay inaan dadka heshiis dabi heshiisiin dawladda iyo mucaaradka inaan ka sameyno maalaasaf ururada qaar baa diiday qaarna waa ogolaadeen anigu waxaan ku jiray dadkii yiri dawladda ha lala heshiiyo oo markaas dhexdeeda isbeddel ha laga sameeyo marka dib heshiisintan ma ahan mid aan hadda bilownay markii barbar ku dhacay mid aan bilow ma aha horaan u bilownay waxaan si rabaa wax yar intaanan gelin dib heshiisinta yaa waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo programkii labadii maalmood socday oo aniga aan ii suurtoobi waayay inaan ka soo qayb galo laakiin aan ka fiirsaday miidiyada waxaa laga hadlay aad iyo aad waxaa looga hadlay wixii dhacay si fiican baan u dirsay oo u fiirsaday waxaa kaloo laga hadlay dowladihii isdaba joog ahaa oo isbabedelka ah saddexdii rac oo dowladii rayidka ahayd tii milatariga ahayd iyo burburkii saddexdaba waa laga hadlay waxaa jira waxyaalo badan oo runta aan ku raacsanayn oo ka mid tahay hadalkii arrimihii ahaa in dowladdii rayidka ahayd oo middii milatariga ka horreysay in ay ahayd dowlad u adeegaysa dowladihii gumaystaha ahaa horta waxaa laidiin sheegayaa oo ay tahay in lays xasuusiyo maadaama anigu qof weynan ahay oo aan wax badan soo joogay soomaaliya horta weligeed lama gumaysan runta markaan idiin sheego soomaaliya weligeed xor bay ahayd keliya waxaa dhacday in qaybna ingiriisku fadhiistay qaybna talyaanigu fadhiistay muddo gaaban kabacdina ay dad walaalaha intay heshiiyeen oo soomaaliya isu timid dad aan waxna qorin waxna akhrin intay heshiiyeen inay dhaheen inuu iska erino gumaystahan oo aynu soomaali midayno waana ku guulaysteen marka sidaas darteed dowladihii ayna gumaystay talyaaniga iyo ingiriiska labaduba runta markaan sheegayno markaan sheegno faa'iideyn badan baanu ka helay
maxaa ka mid ahaa faa'iidooyinkan ka helay? Waxaa ka mid ahaa waxay sameeyeen waxa la yiraahdo infrastructure, dalka way dhiseen, jidad bay u dhiseen, iskuulaad bay sameeyeen, administration waa loo sameeyeen, markaasay nagu wareejiyeen, wixii oo dhisan bay nagu wareejiyeen. Dowlad marka ku meel gaar ah oo 10 sano ah yay noo bay diyaariyeen, markaasay waxay ku wareejiyeen dad Soomaali ah oo isu diyaariyay inay dowlad noqdaan. Sidaasay ku timid dowladdii hore. Midii militariga wax badan waa qabatay, wax badanna waa ka khaldameen. Taa waa ka soo gudbayna. Waxaa marka jidha dib u heshiisiinta arrinta la yiraahdo oo shalay aad loogu nuuxnuuxsaday, haddana lagu nuuxnuuxsaday. Dib u heshiisiinta waa isku daynay, laakiin marshada waa noo geli weyday, waa noo socon weyday. Laakiin waxaan is iri maxay ku dhacday in dadkii ugu xigmadda badnaa Soomaalida, dowladihii adduunka oo taageeraya, ummaddii Soomaalida hayd oo dhibaatootay, maxaa loo heshiin kari waayey? Shalay baan helay nuqdadii runta markaan idiin sheego. Fawziya waxay ka hadashay waxa la yiraahdo hiilin, in la bogsoodo. Aad baan ugu mahadnaqayaa Fawziya. Ninka la yiraahdo Xasan Yuusuf wuxuu isticmaalay kelmadda la yiraahdo social repair. Social repair. Aniga shalay baan marka helay. Waxa aan u baahanahay dadka in la daweeyo weeye, social repair inaan helo. Waa soo gaabinaya. Ma sahlana arrinta dib heshiisinta, ma sahlana. Marka maadaama in sahlana waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dadkii keeni lahaa xigmad cusub oo social repair keeni lahaa in la dhiso, hadda baa al isiri. Okay. Marka BDR halkaas rool baa uga furan inay halkan laga bilaabo, Ingiriiska laga bilaabo, adduunka laga bilaabo. Annaga London waa ka bilownay arrintan dib heshiisiinta, keligiin ma wadan, annakuna waa wadnaa. Oo markii la sameeyo ilaa dib heshiisiinta, dowlado badan baa sameeyay, ku guuleysto South Africa ka mid ah, Rwanda ka mid ah, innaguna inaynu marka bilowno si dhaba inaan u galno oo aan sameyno waxa kan ay ku magacaabeen shalayto shirkii lagaga maca social repair ama healing. Okay. Mid kalena waa idinku bishaareynaya, hadalku waa soo gaabinaya ilaa waqti yar baa la isii. Horta waxaa idinku bishaareynayaa Soomaaliya waa midoobaysa, taas meel ku qorta. Aakharka dadka Soomaalida waa midoobayaan, yaa midayn doona? Waxaa dhici ka dhaa anigu inaana joogin adduunka, ina xataa qaarkiin joogin. Waxaa midayn doona dad cusub oo isa soo xilqaama, oo fikrad cusub keena, oo totali waxa jiro dhan bedela. Waana imaan doontaa nin alla ninkii ku fakara inay Soomaaliya midoobi karin, waa nin riyoonaya weeye. Waxaa weeye one nation indivisible Soomaaliya. Okay, waqtiga waa dhamaaday. Waxa weeye Talyaaniga sidaan oo kale u qayb qaybsan, dowlado waliba qortooyahay ahaayeen, nin baa mideeyey la dhaho Garibaldi,
أنا قال إن شاء الله. سيدو كله إنجليز كبغرتوية يرير بقى هاين. كوني الله بغر كهر با هالنين أيها سيدو كله أمدي. مركا وامدو بينا. يا شك تائد إن شاء الله إن شاء الله وكغري لكن ما أنا إن شاء الله وامدو بينا. إن تلك أنا قاعد بان وقبل قبل ما حكي اللقب أنكم مراسوا مالي أردن. مدام اللي كرت عقني هاي قدام ما أخرين كرو وحوي ولا ليال مركا إن أدين كانوا وعدين ما هاد نقيا هاوش أنا واجلينا معناه هذا ما أها قفك حلك إس سارة يا إنه ضلك بزيشن كهيو معناه هذا وحوي كل جل حلبة إن سارن والسلام عليكم.